واي شريف حسن وحلا دورتي سنة كي لبدي كوني أفريتونكي ها وحن نقضي قدوميها بارلمان كمر وحن نقضي وزيرك مالية دمر دولتي كمل قارك ها كمل قارك وحن نقضي مركل وكل نقضي يمكن مالية دمرية هاي ما دل قدومي بارلمان كمر رات كل نقضي أود أنت عليك أيو صوص ما يستي وحن نقضي مكنا لحينها قلبيت معايا كونفور قلبيت ساوث ويست ساوث ويست وايه afka somaliya ku noqonaysa koonfur koonfur galbeed horta siyaasiyiinta somalida waa ninka ugu nasiibka badan xagga nasiibka jagooyinka soo helo ha caalima sida marka aqoontisu aqoontisu gali doona ha ila alamtar horta ayuu quraanka gaaray bari markii abdullahi subaxay raxmada doornay isaga u hayay dhaarta markuu dhaarinayay madaxweynimada way isaga dhaarinayay ha isaga baa gafay abdullahi la saxday way halka u dhaafmeen saddex sanadood ay imko gobolada baay iyo bakool iyo shabeelaha hoose oo madax ka ah wayahay saddex sanadood baay dhab horta kuma hakado ma istaago saddex sanadood wuxuu bay dhaba fariistay oo loo tiriya 4 iyo 7 maalmood kii fadhiyay saddex sanadood waa saddex sanadood madaxweyne ka ahaa sanadkii waa misa maalmood 300 iyo 300 iyo 600 ha sanadkii ba sanadkii weynta soo maalmood marka kun maalmood ayaa ka dhiman kun maalmood ayuu kun ka maalmood wuxuu fariistay 74 days wala hawl wala brodi ba walaa bloodi bar markaa ayuu saddex sanood ka fariistay yaani waxa weey kuma hakado bay dhabo waayay wuxuu aan u cararaa muqdisho nairobi iyo dubai wuxuu degan yahay madaxtooyada oo compoundkaas dhismahaas weyn waxa ilaaliya ethiopian isaga laftiisa iyo madaxtooyada meesha uu degan compoundka uu degan yahay deegaanka ma dhaafo magaalada ma gudaha ma galo koonaha oo madaxtooyada ku taalo ayuu galaa ka baxaa caawi habeen dambe saxo soo dhaafaa muqdisho tagaa haddana bisha dambe uu noqdaa waa ay kan madax xuseen galay uu noqdaa sharif xasan meesha uu galo bay dhabo markuu tago ee madaxtooyada waxaa ka soo horjeeda cusbitaal ay dad reer bay dhabi ay ku jiraan qaarkood dhimanayaan aad u litan weligii ma gelin imi dawo haystaariyo warba ma hayo waa billi ka soo horjeeda inna lillahi weligii ma gelin cusbitaalkaas weligii ma soo booqan sharif xasan waa nin ku shaqaysta madaxweynenimada madaxweynenimadan ayaa qaarna islaadan dadkaaga ugu shaqeeya qaar waxay islaadan magac ku yeelo qaarna waxay islaadan maal ka samaysa isagu qolada maalka ka samaysta wuxuu ku gorgortamaa 7 xildhibaan federaalka ayaan u haystaa buu ilaahay oo digdiga midfield ka soo gala 7-ka uu ku gorgorsamaa marka mooshin yimaadaan isaga loo tagaa jaale madaxweyne anuu 7 baan xukumaa xisaabtaa ma bixinaysaa oo 7-gay ma ku codayaan mise ra-iisul wasaare ayaan xaggiisa u leexdaa marka mabda' ra-iisul wasaare iyo madaxweyne shaqadiisa maaha isagu waa dhinaca dhaqaala hotel waaweyn ayuu ku leeyahay iyo hanti kenya nairobi waayahay waa nin lacagtiisa u hura siyaasad kasta oo wax ku noqonaya millions ama malaayiin dollar ayuu ku kharash garaynayaa haddii la tagto in uu wax noqdo laakiin weligii $10 shaybaar bay dhaba laga dhisayo jaale madaxweyne $10 baa kuu soo aaday keen madaxweyne ku xiyan male wuxuu leeyahay 50 wasiir mushaar ma qaataan mid lagama yaqaan markuuna madaxweynu ku xeyn lahayn uu kaga sii tagaa isagu ma daacuu mid uu telefoon dirayo leeyahay baa hawsha ka sii wardiyay 104 weeye xildhibaanada baarlamaanku shan bilood markay marayaan ay qeyl ku dhuftaan oo yidhaahdaan niyo ma hayno wax mushaar markaas intuu meeshii tago ay wax ku turtuuraan haddaba alamtarana soo dhaaf maqli jirta iminkay kaceen xildhibaanadii iyo reer after 3 years ayay xisaabtamay sharif gudde
يعني حفيز شبدو مكوتي شبدو سيا مدحونا سيا مدحونا كحينا سيا نفلوفيا عدو ورئيسة تنبيش وكي يميحو الصواقب تعدو وكوانتي ما تشرتو ورد الله نقاو حرقني هيا بقول حل دبان ايا امك خاتي تاغن او دوني ما يبغولك حل دبان اني موشين اي كتخلصان هيا كار خود ايا دربوح الله صدري ها هنشبات هيا شرف هيا شرف كي كوحدس هدي ايدينا نكون نقول والذين دليا سمادو دلك هلك اوغو دنبيا $10 سوق وطن صومالي ها اوغو دليا و خو سوقريا و اوغو دلي دونا ها هاول كلو غراي ماجس شرف كي انت ما كودافنا شرف كي انت كغا شرف دورك دمانو كسو قادنا و ورينا و خن كو عسنا انو مركه دنبه و ايغو اريمها كاله ها كو سوقرا ها